Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mamba akhyaarta wada nagala xidhiidhay kulanti wacan oo wanaagsan meel kasto iyo goob kasto oo ku sugan tihiin kuna soo dhawaada wararka caalamka oo idinka imaan doona studiyaha koobaad ee TV ga Star ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaan idin warami doonaa anigu ah Maxamed Muuse Jaamac Haldoor qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan daawadayaal waxa kamida madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Saylici ayaa wuxuu magaalada Hargeysa kaga qayb galay qalin jabinta 385 arday oo dhameystay waxbarashada heerka jaamacadeed ee jaamacadda Alfa farceeda magaalada Hargeysa Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Soomaaliland ayaa wuxuu magaalada Garadag kaga dhagax dhigay jaamacad taasi oo loogu magacdaray Leeds University. Magaalada Hargeysa jaamacadda Bedel ayaa iyaduna waxay ardaydaasi u qabatay qalin jabinta jaamacaddaasi kuwaasi oo dhameystay waxbarashada heerka jaamacadeed ee jaamacadda Bedel University. Xisbiga muxaafidka ee kulmiye ayaa waxa uu xisbiga mucaaridka ee wadani ku eedeeyay in ardayda dhigata jaamacadda Timcade ee magaalada Gibile ay u diideen in lagu daro munaaqibiinta doorashooyinka Soomaaliland. Khiyaarta wada nagala xidhiidha wararka caalamkana waxaad ku maqli doontaan baarlamaanka midowga Yurub ayaa waxa uu ka arrinsanayaa bixitaanka midowga Yurub uu ka baxay waddanka Ingiriiska khiyaartaanu jecelahay hawada naga daawanaysay kuwaasi waa qodobada wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon leh balse intaynaan u gelin warkaasi oo faahfaahsan ku soo dhawaada qadar xayeysiisa